kulanti wacan oo wanaagsan daawadan idilahaantiinba ku soo dhawaada warkii saacadda oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed. madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa la kulmay dhigiisa dalka maraykanka barack obama saacado kadib markii dowladda maraykanka ay ku dhawaaqday in 21 sano kadib ay aqoonsatay dowladda cusub ee soomaaliya ka jirta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka maraykanka barack obama tallaabo farxad leh ku tilmaamay aqoonsiga dowladda maraykanka aftay dowladda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale kulamo la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka maraykanka ku dhaqan ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane cabdi faarax shirdoon ayaa xalay kulan casho sharaf ah u sameeyay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ee soomaaliya kulankaasi casho sharafta ah in ra'iisul wasaaruhu u sameeyey saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane cabdi faarax shirdoon ayaa kulankaasi ka jeeday hadal kaaban oo ku xiriira dhinaca ammaanka iyo dadaalada ay wadaan taliyaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda. halkan caaway oo runtii jimco ah waxaanu kulan kooban ku yeelanay halkan si aanu u kulanno ugana sheekaysanno umuuraha ammaanka oo runtii mar kasta mudnaan hore u leh xukuumadda yada. waxaan halkan ku kulanay marka caawayto runtii gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiyihii maxkamadda sare, iyo dhammaan dadkii aktifka ka ahaa umuuraha ammaanka, jenaraladii ha noqdeen maaragtay hay-adda nabad sugidda, ha noqoto maaragtay ciidamo kale oo leexsan. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaareen magaalada khartuun ee xarunta dalkaasi suudaan waxaana halkaasi uga qaybgalayaan shirka baarlamaanada islaamka ee ka furmaya magaalada khartuun waxaana wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay kulamo la qaadan doonaan madaxda ka socota baarlamaanada islaamka daawadayaal warkii saacadda oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka soomaaliyeed waa naga intaa warkaasna waxaa idin soo gaarsiinaysay saacadda anigoo ah liil cadeed ismaan